سلام تاس على قدر جيا علي بن أبي طالب ننوي مدو كيري صاحب العيال بانهي معيشة دي بايقو أتكات مركز لعلك تنام بعد صلاة الفجر بوكيدي ما لها صلاة الفجر كذب آيات صحتها بوكيدي مركز ما يمسح لعلك تمشي أمام من هو أكبر منك سنا بوكيدي ما لها قف كاد أوين مركز لسعته آيات هر سعته بوكيدي هذا نهر مرتع مركز ما ي حدنا مركز دعاي سنة يسد ما لقى يا بعين الله ما دعوة والد الله يدمر دافع أنا دو ويدين مركز سورة ها مركز برتا أرزاقة كاحدة واتاس الله ما دعوة الدعاء دكوب دربو أرزاقة دكوب فرمية ما الله هاي نقول مكوا حمكية يا جنا يا مي سلام تدتك أي سلام يا برزقك كده حركين والدك دعاء يسود دعاني برزقك كده حركين استغفرت أي بدن أيام بالرزق كذا حركين صلاة الضحى أي تكن أيام بالرزق كذا حركين صلاة الضحى عهد النبي جن عليه الصلاة والسلام واحد مودة إذا صلاة جمع إن لا تكن أي مسجد زحمة دي عريك كذا عيا دين تن إلهي نوم سنين كليا إن آخر ما فعلت إنه قبل أبنته بل إلهي دين تن واحد نوسي إن أنا دون كان آخر أنكو درجنا كل بانو marka noloshana adweeda intaan haysano waa fursad yaanan dayicine adweeda diinaha ka qaadano diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan yaqiin iimaanku waa maxay ilaahay rumee yaqiintuna waa maxay aakhiradu ha kula weynaato wallahi hadda aakhiradu ina la weynaato dhaqankeena toosi oo risqeena xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli waayo لأن مجتمع وحي نغنى مجتمع آخر كو حساب تمايا سيدي الله بدين حديث النبي قلنا وقوش في السنن نمبا نن دول كإيبي دول كي مركو قطي ودول بارات بوها او فلاي مركا خزن الدهب مركا وقصوا بحدا جرى من الدهب او قاتي او لا اردو نكي لهاب او كانو كيري ودول كي ديك إيبي سي دهب كي انتن لك باكا صوا بحي ملاها وادي اللو سنيد ايقا قادبو كيري markaas weyn may anu kuma ogeyn adaa ilaahay kaasiye adaa iska la iska qaado buu ka yidhi war waxaan adiga la iga qaado inaga zamankeena waa maxay war waxaan aniga la isii wayan tan wax ku dagaalameen dhulkan aniga la gurigan aniga laha meheradan aniga laha waxaan aniga laha bas ku haysanaa iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen war waxaan adiga la iga ho iyo ka qaadan maayo may ma dhici karto may adaa iska leh adaa ilaahay ku siiye iska qaado may dhulkan adaa iga iibiyey malaha waad halmaamsantahay adigaa iska leh iga qaado waxaan maliya anigu yahay lacagta intan leegna anigu kuma siine may labadiin inta isqabsadeen bay maxkamadda tageen ha isku haystaan kan wuxuu leeyahay xoolaha ninka laaleh ha iga qaato كان وحي لي ورملي يسقى إلى هسيه هسقى قاتو قادقي مركا قادي في عنبوها قضاد الزمن كان لقيا بين أورن لها ينحولها دولة دالة اسكا كان إلى غرب اسكا في عنوي جيران لكن كود دواء اسكا جرى دولة دو شغي موقتا أولاها دولة دالة اسكا لسكا كان ألوها كبا حينوكونا مورن وحو يري أبو محالة لها أبد ويل أبو قونا كبد labada isku guuriya labadaana xoolaha siiya buu yiri bal firso islaahu waa cajiib halkaa hadday islaaxdo waa cajiib halkaa hadday xumaato laakiin dhegayso qisad kale saddex nin baa nabi ciise raacday calayhi salaam siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo dhaymanku markaasuu nabi ciise ku yidhi waxaan waa dhayman waa dahab waa jawharad markaasay yidhaahdeen noo qaad markaasuu nebi ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi markaasa dee anaka qaadanayna dee haddaad qaadataani raaci meesaan waa adiga hadheen ogaada buu yidhi diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi waa nebi zaahid waa nebi ciise calayhi salaam saddex diinin way ka hadheen bal yidhi nebigii ayaan darada eeg markaasay dahabkii qaateen way la socdeen way la lugeeyeen
magaaladii markay u dhawaadeen bay yiraahdeen hadaan maalin galo wala naga dhici habeen ku beegno laakiin waa gaajoonaynaa way tashadeen waxay yiraahdeen laba dahabkaasi ilaaliso midna magaalada intuu tago cuntahay noo soo qaado yuuna cidna inoo sheegin waa hagaag kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay ilaa shaydaankiiba dhiigga bini'aadamka dhex socdee ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi dahabkan labadeenna buu nagu fiican yahee ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadli waan jeedin adiguna midid halkaa ka geli maydkiisana bahosha ha ku ridno ha ku aasno dahabkana labadeenna ha kala qaadanno marxaba kiina uu sii socdaa shaydaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee cuntada intaada soo cun ayagana usoo sumee markay dhintaana dahabka iska qaado maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas uu yimiday cuntadiiba u dhigay isagii bay khaarijiyeen cuntadii bay cuneen iyagiina way iskhaarijiyeen nebiyullaahi ciisa calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda markaasuu xawaariyiintii ku yidhi adduyadii ubadkeegu sidaas ku galeen iyaga buu ka yidhi waa kaasi halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga halka laga xumaadana waa qalbiga inna fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waryaada buu nebigu nebi maxamed uu ina leeyahay dhigay jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaan oo xumaan taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi qalbigana wax kale ma hagaajiyaan qalbiga lacag ma hagaajiso qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degta ilaahay macrifadiisu macrifat ullah cuhmaan binu cafaan allah raalli ka noqdee addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin wuxuu yidhi lacagtan qaad abuu dar alkhifaari u gee hadduu lacagtaa abuu dar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi xor waan ku xoreeyey abuu darna markaa magaalada madiina dibaddeeduu deganaa ribda meel la yidhaa oo cuhmaan binu cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu waayo waa nin zaahida buu ahaa qarnigii nebigaad moodaa inuu joogo isagu dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimiday adduyadii la yimaadeen oo dhanna uu nafinayaa isagu dharkii nebi maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli cariishkii nebi maxamed uu ku ogaana uu galaa cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu abuu dar alkhifaariyi radi allahu canhu marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday meesha ma soo dhigan nin baa lacag diidi kara soo sidaa maahinde ma nin baa lacag diidaya waa iska jecellahay uu yimiday uu salaamay wuxuu dhi amiirkii muuminiinta cuhmaan baan salaankaaga sidaa waan ka qaaday bal waran isaga ka waran daar alkhilaafa ka waran masjidii nebiga ka waran muslimiinta xaalkooga ka waran markuu uga waramay ayuu yidhi lacagtana wii soo dhiibo wuxuu yidhi abuu dar u gee lacagtaas markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa wuxuu yidhi dee ha u kaalmaysta adduyadiisa